gudoomiye ku xigeenka koowaad ee xisbiga talada dalka ayaa kulmiye Axmed Cabdidheere oo maanta qayb ka mid ah warbaahinta kula hadlay xarunta guud ee xisbiga talada dalka ayaa kulmiye uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxa uu ka warbixiyay kulan ay wada qaateen komishanka doorashooyinka qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland kaasi oo lagaga wada hadlayay qaabsoomidda doorashada, golayaasha deegaanka iyo wakiilada ee qorsheysnayd inay dhacdo horaanta sanadda 2019. Waxaana wax xisaabta siyaasadda dalka ugu baaqay inay mar kale isugu yimaadaan miiska wada hadalka si xal looga gaadho walaaca laga muujinayo qabsoomidda doorashada wakiilada iyo deegaanka ee la filayay inay qabsoonto horaanta sanadda 2019. Komishanka qaranku wuxuu hayaa hawl shii doorashooyinka, wuxuu noogu yeedhay warbixin inuu na siiyo shaqooyinkii uu qabsoomay intaynu kasoo gudubnay doorashadii madaxtooyada, sida ugu diyaar garoobayeen doorashadii baarlamaanka iyo golaha deegaanka ay saareen, in day by day wixii ay qabteen intii uu qabsoontay, dariiqa ay marayaan ee dambe u dhiman, intaasi warbixin naga siinayay. Kulankaygu intaasu ahaa, intaa wax ka badan muhayn. Warbixintaasi na siiyeen, warbixintiina waanu ka dhagaysanay, aad baa u mahadsantiina waanu nidhi. Doorashooyinka warbixintooda way noogu dareen caqabadaha hortaagan in aan wada shaqayntii xisbiyada qaarkood aanay jirin, oo caqabada hortaagan ay yihiin talana way naga siiyeen iyo ay leeyihiin sidii xisbiyadu isugu iman lahaayeen mar labaad si ay doorashadii noogu qabsoonto. Anaguna waa ka garownay, waanu isla garanay, waxaanu diyaar baanu u nahay haddaanu nahay xisbiga kulmiye iyo xukuumaddiisaba, waxaanu diyaar u nahay inaanu xisbiyada iyo komishankaba kala shaqayno sidii ay doorashadu u dhici lahayd. Horena waanu idinku sheegnay, haddaanu nahay xisbiga kulmiye, waxaanu diyaar u nahay doorashooyinkii inay noo qabsoomaan. Marka waqtigii ay soo qabteen iyo waxyaabaha ay soo qabteen iyo waqti dhaafka ku dhacaya haddii imika ay siraahdaan bilaaba, intaasoo dhan bay nooga warrameen. Waa warbixintaasun baan u dhegaysanaynay. Ha, waa la odhan karaa sababtoo ah imika ilaa iyo imika marka aanay xisbiyadii qaar ka midii gaar ahaan xisbiga Wadani aanay wax wada shaqayna lahayn komishanka qaranka aanay yidhaahdeen ma shaqo noo qaban maayaan. Su-aashu waxay noqonaysaa ha, doorashadii dib bay u dhacaysaa. Xisbiga kulmiye wuxuu diyaar u yahay doorashadii inay qabsoonto, ayuu diyaar u yahay. Waxaanu ka codsanaynaa xisbiyada mucaaridka sidii looga wada shaqayn lahaa doorashadii inay qabsoonto, in miiska mar labaad lagu soo wada noqdo oo laga wada hadlo oo loo diyaar garoobo inay doorashadii noo dhacdo. Dalkeenna u baahan muddo dhaaf bay ku jirtaa doorashooyinka labada golaba. Marka diyaar waxaanu nahay anagu inay doorashadii dhacdo iyadoo ay muuqato waqtigeedii inaanay ku dhacayn ay komishankuba caddeeyeen oo ay noo sheegeen inaanay weli wada shaqayn lahayn. Mar labaad baan idinku celinayaa, aanay wada shaqayn lahayn xisbi, laba xisbineedde ma gelayaan doorasho. Saddexda xisbi oo isku raaca oo soo wada fadhiista oo komishanka la shaqeeya ayuunbay doorasho ku dhacaysaa. Xariir Maxamed Kosar, Star TV, Hargeysa.